بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام باخيارته هوذا نغلص عطاي كسر دواذا داوذا يالور بحنا نوه لينو وراركي يودن بيجي سوامار يقوض بضاد وراركي انن يكون مغلي دونتان هدوان اللي يدمان وحاكا منه غندورا وراركي يودن بيجي دقال هذا إذا ماذا سومالي لان يو كوا بورتا قعال لباحي كسو جيدا باشا قر حجز كرده مري مالي نماذي شالي إلا يو حالي تود ديگانو ودو دق ماذا قوبل كساحل سيدو كالانا آد وقودو سلا بورتا سي قعال لباح وراركي يودن بيجي حساد داسي كساب سانا يين ودلو داقي انه دوان اللي يدمو سيدو كالي سلا دينتا سومالي لان ايا وار كسو ساري دقال لذا حال كاسي كعورتي ايض او اي سي جريان دقال لا كسو عن هيا دينا عقوبل كسول وحانا سلا دينتا وكجرو سلدانك قود باشا حبر اوالي وكسو جيدو مدحوين موسى بيحي عبدي اي كوباغين ان اذا مدو قبيهان باي كسو قادو اذا مدى اي دينا عاسي قد بوشا يدنا فافا انتا وركينا كقبغن دونتان دوان لايدمو وغاسك قود باشا حبر جعلو ايا اساقونا وحا وقوباغي ان بيلا حبر جعلو ايا قر حاجز قعمها اسقرسادان اذا لدق اللمان حكومة دو وهقا من هيو مدحوين بيحي يوليب باشي سبا سيدا او شاقي وحاكلو داو دي الوركينا نيا تكون مغلي دونتان هدو الله يدمو إذا ماذا كسو هرجي ذا حكومة دا مدحوين الدني أيا كرنا واقعي ورسا حافظة دا يسوس عرين نكو شاقي إن أي بربورتي قبيهان با حبا دو جنتي إياغا إيا حكومة دا حدا وحي كدن بيانا أي كجوابي دوران لقاق خستا إيو وسيرك قاشان ديگة دولة دا فدرالك سوماليا أو شاقي إن دولة دي كو ريسي مدن حسن شيخ محمود أو هقا من هاي مدحوين محمد عبد الله فرماجو أي فرصت إيو جانس بدن سيسي كوح دار شباب بلسي حد لغمان تجيي جارس كوري لوسي يقود بداسي إيه كواك لا يدى وديا الورك إن يعني يتكون مغلد دون تانا دوال لدنا تاريخ دو واسد دونيا كودا جولاي سنة دا لبدا كون يصدح يلا با تاكا وانا هبين نمو تلا دا كسر دوادا دا وديا الورك هاسي او فاه فاسنة هديو غورين با دا وديا لينو كوب اللونو حيصد علادات او حوغن ايا كالوسن ولي دينعا بورتا جعان لباح سومالي لان وحا اي بورتو كاتر سنتا هيد دقمدا قوضا قوال كساح الى عسيمة دي سويتاي مقالة دا بربرا هالكاسي تدواد يدي ودن بيا اذا ما تربدان ايا اسكو رورسادو كسو جيدا باشاكار حجز كواسي او وضاي نغنغا يو كتنا حكومة دو هجا منها يو مدحوين بيحي وحانا دعاي الى يو لبادا يال انت اي جبهدو هالكاسي اسكو رورساتي جاد dagaalkii hore waxa uu ka dhacay meel aad ugu dhow degmada Sheekh waxaana halkaas dagaalka ka dhacay oo aha mid aan sidaas u sii weynayn oo kooban oo ciidamo ay xukuumadu dhinacaasi u dirtay iyo masuuliyiin uu koob ka yahay gudoomiyaha gobolka Saaxil oo la socday iyo jabhadaasi dhaxmaray xabado ayaa la isku riday halkaas aad looma yaqaan khasaaraha ka dhashay waqti yar ayayna xabadaasi socotay balse dagaal xoogan ayaa meesha lagu magacaabo dirimara oo aad ugu dhow degmada go'da gobolkaasi saaxil ka dhacay maalinimadii shalayta qorraxdu markay sii dhacaysay ilaa iyo xalayto jabhada ayaa waxay sheegtay in dagaalkaasi ay ku jabisay ciidamadii RRU da ahaa ee ay xukuumadu dhinacaasi u dirtay meesha tuulada Dari Mara lagu magacaabo ee dagaalkani uu ka dhacay ayaa dadkii shacabka gabi ahaanba iska qaxeen gudoomiyaha tuuladaasi ayaa sheegay in ay shacabku halkaasi ka qaxayeen maalmahanba kadib markii la arkay in ciidamo tiro badan xukuumadda madaxweyne Biixi ay dhinacaasi u dirtay waxa dagaalkaasi xalayto dhacay la sheegay in ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada RRU da sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro lama cadeyn karo khasaaraha dhabta ah ee dhimasho iyo dhaawac labada dhinac jabhadu dhinacooda waxay sheegtay in uusan waxba uga dhimanin cid kale oo madax bannaan oo arintaasi xaqiijisayna ma jirto balse warka ayaga ka soo baxay waafayaan u hadlay uu sheegay ayaa uu ku sheegay in aysan jirin wax ayaga soo gaaray haba yaraatay oo dhimasho iyo dhaawac dhinaca kalena waxa uu sheegay in wax yeelo xoogan ciidamadii RRU da ay gaarsiiyeen oo ay gawaari ka gubeen sidoo kalena uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ilaa kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ay jirto dhimasho ilaa iyo 3 gaari karta oo soo gaadhay ciidamada Soomaaliland iyo dhaawac ilaa iyo 4 ah habeenimada xalayto ayaa la soo gaarsiiyay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ambalaasyo la qiyaasayo in ay wadeen meedad iyo dhaawac wixii dagaalkaasi ka dhashay maanta sida in wararka ku heleyno dagaal xoogan ma uusan ka dhicin deegaanada si balse labadii ciidan ayaa isor fadhiya waxaana suurtagal ah any time in uu dagaal dhexmari karo maadaama oo hadda xabadu ay qaraxday qoriga afkiisa ay ka baxday suurtagalna ay noqon karto in labada ciidan mar dambe ay dagaal lami karaan balse
ummada Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan ummada reer Soomaaliland ayaa si weyn uga soo horjeeday dagaalkaasi waxana xukuumadda aad loogu canaantay in ay ciidamo u dirto goobahaasi ay isku urursanayaan dhalinyarada ka soo jeeda beesha Garxajis waxa maanta shir saxafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland Salaadiinta Soomaaliland oo markaasi in badan oo kamid goobta ay joogtay waxana ay ku baaqeen in la joojiyo gabi ahaan xabbadaasi sidoo kale ciidamada ay Soomaaliland u dirtay gacan liba ay soo celiso iyo meel kasta oo ay dhalinyaradaasi joogto oo ciidamo loo diray in laga soo celiyo oo laga soo dulqaado waxaana xukuumadda ay ka codsadeen odayaasha oo uu ku jiro Sultan Hassan oo ah sultanka guud ee beesha Habar awal oo ah beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Biixi oo ay ku canaanteen ciidamada markii horeba dhinacaasi uu u diray hadda waxa ay ugu baaqeen in ciidamadaasi sida ugu degdegsiyaha badan la soo celiyo ayna hadda wixii ka dambeeya ayaga oo ah odayaasha iyo waxgaradka ay arintaasi galahayaan oo ciidamadaasi meesha isku urursaday ee dulmidiid la baxay ee beesha Garxajis ka soo jeeda ayagu ay la xajoonayaan waxa ay rabaan waxa ay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan iyo waxa ka maqan ayagu ay kala soo hadlayaan isla markaasina ayaga la isku daayo balse taasi ay dhici karto oo kaliya marka ciidamada xukuumadu halkaas ay geysay la soo celiyo waxaana odayaashu ay ku canaanteen xukuumada in hadii dhalinyaradu halkaas ay isku urursatay oo cidna ayna xabad ku ridin cidna ayna la dagaalamin aysan ahayn in ciidama la soo dagaalama loo diro ee wax badan arintaasi ay ka horeeyaan oo ay ahayd in dhalinyarada iyo dadkaasi la weydiiyo waxa ay taban hayaan in loo maro wada ka duwan in ciidama la soo dagaalama loo diro in midaasi ay tahay mid dhibaato u keenaysa Soomaaliland isla markaasina oo wax kasta oo saxnaansho ah uu ka dheer yahay ma aha ummadu hadii ay wax tabato in lala dagaalamo oo dagaal ayagii oo awalba dudsana oo wax tirsan hayay dagaal lagu qaado ee waa in lala hadlo oo meesha aqli la geeyo ee ma ah in ciidan iyo xabad la geeyo waxay ka mid ahayd hadallada Sultan Hassan oo ka hadlayay arintaasi aynu bal dhageysano wax yar oo ka mid aha hadalladii Sultan Hassan oo ka jeediyay shir saxafadeedka ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaan la ogsoonahay in dhammaan ay ku farxeen calanka Soomaaliland badiyada maanta dhalinyarada gudootay ee hubka qaadatay ee gashay guusa gacan libaax maanta halka waxaan u soo istaagnay وإلى الشعب اللي شفوه دي سومالا لو عطينوه إلى النبجدين ما أنت عميتا بوتك على الله إلى الكوكا نغلو إلى الكوكا نغلو إلى الإسلامات نغلو أكعلو وعلو أشيئنا ومركو أبوه الرسالة عطينينا خدم ما أنت حقا بوتك على الله ورق يجي وإلى مضى يدي أو يعني صلاة دي تيغضي أشوه هاي الأهل كيغاها غرابة يضاها وولي بديلون أنا بحاسو صلي له حقي مركي أنا فري لي شركي نبدي برعو حقي لا شقي لي إن ما تقول تي إك عم هي جاها أو مشاهدينه بدل ويا سيدا لا شدي ما ت وعلى آجي أنا وحنا حكومة الشمال الآن وعلى عقلي كتري وعيد جيسي مش وتعيد جيسي هل كي عقلي اللي قال لها هل كي لو غير لها وضياش وحكرت ورياش اللي قالوا لها بحاية تلقونها اللي حالين لها خلافها كيري جدوزك أيام واحد لقي عيدا من تقضى دولة تهلا وفقل وانا ريوية سقاري اللي باتكي بشا الوشي دوبا بشا بشا سقاري اللي باتكي بشا ها مالتي سبت تطمد هي بركي سبحاني مو أنا جاي وفتا سرادينا لو قابلية وحا عروا كورونا وسيرك وسائر الداخلة كلها محمد كاين أحمد الله قرني وحال قرطكنا كو قضى الحكومات إلى أن تشوف تفعيل لي أنا وكو كيرا سنتي تشوف مالي لأن وأتم ترى أن تاي كوم يلا ما تشوف دار وير جاسي إذا ما كان إلا ستة مبلغ الله هاي وحال فدي أنا فدي يقول يوم أسكا أحمد علي بهذه وحال كشوف دور المركب بلاد كانوا له وحا قضى الحكومات حكومته إلى هل كي أنا أجيني إن تحقيقي وأرجع أروح سوق بدقني إيه إذا عيد الله ربنا إذا عقل رش الله ربنا هي هي إذا كتبنا لو يسوع اليوم يسوع الصبح ما دي دبوا بوحرة وصدوا كي بشا إذا دبوا حرة وقوة بريستيج
intaas hadalka sultaanka daawada yal hadii aan ugu gudubno dhinaca kale wali sultaamada ayaan ku jiraa aan dhahay ugaaska guud ee beesha habar jecelo ayaa asagu hadal midka salaadiintaasi ka duwan sheegay waxa uuna ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi iyo waliba beesha habar awal oo madaxweyne Biixi uu ka soo jeedo ugaas mahiigan ayaa beesha uu ugaaska u yahay habar jecelo ugu baaqay in ay la dagaalamaan beesha ciise muuse ee ugu badnaan ama inteeda ugu badan ay degan tahay magaalada Berbere iyo gobolka Saaxil waana mid ka mid ah beelaha loo aanayn hayo ama dhalasho ahaan ama in uu garab taagan yahay madaxweyne Biixi ugaas mahiigan ayaa waxa uu ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda oo wax walba lagu diido wuxuuna ku baaqay in ay isgarabsadaan beelaha habar jecelo iyo garxajis ayagoo gacmahaysa haystana ay xukuumadda meesha ka saaraan waxa uu sheegay in beeshiisa dhibaatooyin badan ay xukuumadda Biixi u geysatay asagu inuu hadda ku joogo magaalada Muqdisho boqorbuur madawna wadanka carar uu kaga maqan yahay bishaara baanday oo gabadh wariya ayuu xiran tahay dhul iyo deegaamo ay lahaayeen beeshu uu madaxweyne Biixi ka qaaday oo beeshiisa uu siiyay waa sida uu sheegay waxa uuna ugaas mahiigan ugu baaqay beeshiisa in ay dagaalanto oo ay garab istaagto beesha garxajisa intaasina daawadayaal hadii aynu iyadana sidaasi ku dhaafno ciidamada sida weyn uga soo horjeeda xukunka madaxweyne Deni ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gabi ahaanba ay burburtay xabad doojintii dhawaanto la sameeyay ee magaalada Garowo markii ay isku dagaaleen ciidamadaasi ka soo horjeeda madaxweyne Deni iyo ciidamada daacadda u ah la kala dhexdhigay waxa ayna sheegeen hadda wixii ka dambeeya in dhaqdhaqaaq kasta oo ay arkaan ay ka jawaabahayaan war saxaafadeed ciidamadani daawadayaal ay soo saareen oo ay uga hadlayaan sida ay u dhammaatay xabad doojintii hadda kadibna ay talaabo kasta qaadi karaan ayaa waxa uu u qoraa sida tan taliska ciidanka kamaan doosta Puntland ee Danab waxa uu bulshada Puntland la wadaagayaa in uu ku taagan yahay mowqifkiisii uu kaga soo horjeeday ku xadgudubka dastuurka iyo qawaaniinta Puntland sida aad la wada socoteen 25-kii Julaay baarlamaanka Puntland oo fulinaya rabitaanka madaxweyne Deni waxa uu sifo aan sharciga waafaqsanayn wax uga bedelay dastuurka taasi oo looga gol leeyahay muddo kororsi oo xafiiska ku sii joogo madaxweynaha waqtigiisu uu gabaabsiga yahay ciidanka Danab waxa uu u taagan yahay una taagnaan doona ilaalinta sharciga iyo in aan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka u yahay Puntland u horseedin khilaaf dastuuri ah oo sababa xasilooni darro amni iyo siyaasadeed waxa uuna ka digayaa ficilada ka dhalan kara talaabooyinka baarlamaanku uu qaaday baarlamaanka Puntland waxaanu ugu baaqaynaa in aysan sharciga gacanta ku qaadanin oo aysan ka dhigin mid ay ugu adeegayaan madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaadka yahay talaabooyinka sharci darrada ah hadii aysan joojinin ma noqon doonto mid ay ku waxyeeloobaan ciidanka iyo shacabka ee waxa ay saameyn doontaa kuwa sababta u ah ugu dambeyntiina waxa aan bulshada Puntland la wadaagaynaa in ay burburtay xabad doojintii halka dhinac ahayd kadib markii isimada dhaqanku oo garwadeen ka ahaa ay ku guuldareysteen in ay go'aamo ka soo saaraan nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland ciidanka Danabna waxa uu ka jawaabi doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo maamulka waqtigiisa uu dhamaaday intaasi iyadana daawadayaal hadii aynu sidaasi ku dhaafno wasiirka gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray ayaa waxa uu sheegay in dawladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kooxda Al-Shabaab fursado iyo jaanisyo badan siisay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayay ay fursad weyn siisay ururka Al-Shabaab sida ay u cayilan yihiin iyo sida ay isugu toosnayd iyo waliba sida ay isu mahadiyeen oo xitaa ay isu diyaariyeen qorshe iyaga la ahaa in ay qabsan karaan Soomaaliya oo dhan waxa uu ahaa jaanis ay siisay dawladdii hore oo iyadu markaasi aan kooxda la dagaalamin isla markaasina uusan qorsheheedu ahayn in waddanka la nabadeeyo balse dawladdan hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riyadaasi been tiri oo ka mantajisay fikirkii iyo waxyaabihii ay kooxdu isku abaabulaysay ee ay isku dubaridatay iyo horumarkii iyo cayilkii ay sameysteen ee markaasi ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen nisa ayaa sidoo kale beegsi xoog leh ku dishay dhiig cabayaal
loogu talagalay in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan oo markaasii kuwa madaxiyo kuwa askar ahba isugu jiray waxa waddanka ka socon haya isbeddel dagaal oo lagu nadiifin hayo waddanka gudihiisa magaalooyinka miyiga tuulooyinka iyo meel kasta oo dalka kamida oo ay raad ku leedahay kooxdaasi ayaa kamidaha hadal u yiri wasiirka gaashaan dhiga ee dawladda federaalka Soomaaliya isaga oo wasiirka tiriyay goobaha laga qabsaday kooxda tan iyo intii dagaalku uu bilowday dawladdan cusub sidoo kalena ka shanqariyay hawlgallada la bilaaban doona ee wajigii labaad ee ka dhanka ah dagaalka kooxda warkeenina intaas ayuu ku yahay waxaanu ballan hadduu la idmo wararkeenyo barnaamijyadeenna kale soo aadan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.